kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag fadabada daawan doontaan waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad wacyigelin ah oo ka dhacay degmada Hilwa ee gobolka Banaadir Guddiga Amniga Difaaca Baarlamaanka ayaa waxa ay su'aalo weydiinayaan wasiirka amniga gudaha wasaaradda caafimaadka ayaa Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo horumarinta caafimaadka faahfaahin ayaa ka soo bixisay dagaalka dhacay deegaanka hoostaga gobolka Bay. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa kormeeray xirooyin ka mid ah ciidanka xoogga. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga dacwada labaad masuuliyiin loo heesto musuqmaasuq. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xisadda ka taagan gobolka. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan.